تريها جودة عيدا ما تدل كا ودن كيوغان دايا وحوسو قاري جودها سوماليا وحنو بغضة فريسة ما يكسر نايا إن عيدا ما كترسن دولة يوغان دا تريها يان وحوكو أمانة عيدا ما تدل دولة كل دوان يا دجال كدن كا يكوح على الشباب أي سوماليا أي كودن المدن كي جودن بي تريها يان وحوشي إن عيدا ما تني أي كم النغنى يان هو الجل كعصب لقرشين يو إنه بالله ضب الله وجلبة أو كنشان اللواتن كا waxaanu sheegay in dawladda Uganda ay door muuqato ay ka qaatay howlgaladii ugu dambeeyay ee lagu dagaalamay kooxda Al-Shabaab taliyaha ciidanka dhulka ayaa kulan kala duwan waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee ADMIS kaas oo la soo gabagabeyn doono dhamaadka 2024 sidoo kale loo gudbi doono magaca cusub iyo sidoo kale howlgalada cusub ee la qorsheynayo ee lagu dagaalamay kooxda Al-Shabaab sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoona kala hadlay howlgaladii ugu dambeeyay iyo sidoo kale dagaalkii ka dhankaayay kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in dawladda Uganda ay door muuqato oo firfircoon ay ka qaadan doonto howlgalada lagu dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxana uu sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin sidii u sii laba jibaari lahaayeen howlgaladii ugu dambeeyay iyo sidii markaasii lagu dagaalamay lahaa kooxda Al-Shabaab dawladda Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay dawladaha ay ciidamadeedu joogan Soomaaliya kuwaas oo qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay sidoo kale ay ku sugnayeen Soomaaliya waxaana ciidamadooda inta ugu badan ay ka howlgalaan gobolada shabeelada hoose Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka tirsan shabeelada dhexe taliyaha cusub ee dhulka ee waddanka Uganda ee howlgalada ka wada Soomaaliya waxyaabaha ka soo kordhay kulamadiisana halkan ayaad kala socon doontaa waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon